waad ogtihiin xukuumadda dan qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa loo jilbad dhigtaa dartaa si dastuurkan uu u meel maro oo uu noqdo dastuur jira ummadda Soomaaliyeed ee uu noqdo dastuur maanta lagu dhaqmo oo gudiga la socodka xogayaha gudiga la socodka ee baarlamaanka dhammaan marti sharaf dalkan ay isugu tin masafka si ay ku fadhiiso waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan hore wada ogsoonahay dhammaanteen afarta cutub oo ugu horreysa ee dastuurka inuu meel maray ee baarlamaankan uu ansixiyey maantana waxaan halkan u fadhinaa cutubka shanaad ilaa iyo sagaal in ladinkala tashto taladiina aad ka dhiibataan waxaan aada maanta ugu faraxsanaa runtii aqoon-yahanadii runtii soomaaliyeed inay meeshan ay wada fadhido waxa lagu faano oo lagu farxana ay tahay waxaan laydinkaga fadhiyaa maanta labada guddii iyo wasaaraddii halkan ay u fadhidaa taladiinii iyo waxaad ku darsan laheedeen inay qoraan ee dastuurkana ay meel mariyaan ay ku qoraan waad ogtihiin xukuumadda dan qaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh dastuurkan wuxuu soo maray marxalada aada iyo aada u duwan oo runtii 2012 ilaa hadda uu soo jiita maayo waa loo jilbad dhigta hadeertaa si dastuurkan uu u meel maro oo uu noqdo dastuur jira ummadda Soomaaliyeed ee uu noqdo dastuur maanta lagu dhaqmo oo la fuliyo marka waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin maadaama xukuumaddii iyo madaxweynihiiba ay kaga go-an tahay in dastuurkan dastuur meel maro inuu noqdo idinkana maanta inaad ka maradhalin doontaan go-aan fiican aad ka qaadan kartaan taladiina aan dhagaysan karno labada guddina meesha fadhiyana inay muxuu ahaa go-aankaad soo qaadataan iyo waxaad qortaan iyo taladiinana inay meel mariyaan shirkeenna waa noo furayahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajleyda gobolka banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursaddan qaaliga uu ku sameeyey isbitaalka alcaasima